بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على سيدنا نبينا حبيبنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان الله والحمد لله الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ساعدوا بين الحجة حلقي دورشة حلقي متدى دير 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 سميني حلقي تدبى الصندوق هي بركة inaga qaadatay inaynu sugno maalintii maalinteedii ay kasoo wareegtay muddada intaa leegay atay inuu ugu xigtaana insha allahu tacaala sida aynu ugu qoran nidaamka ay tahay un shan sane ka bacdi maanta waxaanu u dareereynaa oo local amba baxay oo magaaladii baabuur badan bari iyo galbay iyo hawd iyo waqooyi magaaladii hargeysa dariiqa looga baxay waxa weeye kormeerayaal iyo waxaan ku riyaahdaa goob joogayaashi xisbiyada oo dhammaantii ka howlgeliyey oo kala dhaqaajin qof waliba meesha uu ku codayn lahaa waa ka baxaayo iyo ololada leh xisbiga oo ka daba baxay ilaahay dhammaantood nabadgelyaha ku gaarsiiyey meesha ay gaadhiyaanba waa ogadeero shabayto si sharaf leh oo geesinima leh oo qaranima leh oo ah wixii anigu kulliba aan ka fidaayay hogaamiyaasha saddexda xisbi murashaxiinta saddexda xisbi ee madaxweynayaasha u taagan sidii aan ka filaayay anigu shaksiyan ayay u hadleen oy u dhawaaqay dad baa shakikay jira aniga marnaba kama shakisanayn qarinimadooda iyo dirjacaylkooda sidaa ay yeeleen ee wanaagsan ee sharafta ah ayaa wanaagsan in inaguna dhammaanteen aynu la tallaabadaasi mid lamid aan qaadno oo jaarkeena iyo maxaan ku dhahay deegaadadeena iyo dadkeena kale askaarta duwan ee faamiliga keliya wada ah inay dhammaan aynu noqonno war waxay naga dhexeeya naga dhexeeya inu daafacayna ayaa aada iyo aada uga weyn kursi qof un keliya ku fadhiisanayo kii ilaahay u qadara ayaa ku fadhiisan kii ilaahay u qadara ayuu ilaahay inagana inagu harmayn doonaa inaan uga codayno sidaa ay ku qarceen ee ah ninkii soo baxay indhoo haneeyo inay inaguna ka dibahanayno oo aynu la damaashaadno weliba oo aanu wajimaxala wajahno iyo sii jeytoona aanay dhicin ee ay noqoto qaranki soomaalilan fursadii layna siiyey aad ixtiraamto ninka kale muwaadinka ee kaa fikrada duwan iyo adigu inaa isku mid ahaydeen kol haddaa isku xuquuq ahaydeenna dee muwaadinku xaq ugu bato uun ay noqonayso hadda talada qaban doontaa insha allahu tacaala waxaan u dacaynaynaa ummadda soomaaliland barwaaqo iyo nabadaasi ay haystaan inay xejistaan inay iska ilaaliyaan kala qoqobka iyo dadka qasoodayaasha ah ee laga yaabo inay meela xaqaan wax ka sameeyaan insha allahu mas-uul gelayso oo dadkeena waa dad soo jeeda dad la isku diri kara maaha laakiin hadalo badan oo turxaan leh ayaa la soo taabtay dhammaanteedna waa kuwii ka toobad keenay nimankii madaxda ayaa kaa joogay akaysay sida niyada san ee shaayto markii ay komishinka doorashooyinka ka hadleen iyo markii ay suuqa lugeeyeen iyo markii xal haddana xafladii odayaashii waxaan ku dhahay xilayaashooda ahaa ay u yeedheen ee dhammaantood wada casheeyeen guul ay halkaasi ka muuqatay sharaf iyo wanaag ay ka muuqday taasi ayaa wax lagu farxaa taasi ayaa wax lagu farxaa taasi ayaa wax lagu farxaa anigu kulliba gaba qarsooni cidina kama qarsoona ololahayga oo socday ilaa waxaan ku idhaahdaa 13-kii Maray marka laga bilaabo 2013-kii xataa xisbiga gudihiisii ahaa inuu anigu murashaxay buu ahaa Muuse Bihi qorana dee anigu ahaa labadii doorashay madaxweynaha tiim baarlamaanka iyo tiim labadii deegaanada baan ahaa nin xisbiga ahaa kulmiye oo nin guurguura aan ahayn oo jecel in dadku xisbinimadooda adkaystaan oo xisbiyadu ay noo xirgaraan saas baynu komishinka kaga baxayna laakiin guurguurinkani ayaa keenaya in xisbiyadu daciifaan dadka xisbiyahanka ah ayaan hambalyeynayaa xisbigooda ku caloolsan ee ku adkaysta khaasatan xisbiga wadani waa bucusub yahay inta ku adkaysatay xisbiga ucud sharaftayni mudan yihiin inta xisbiga kulmiyo ku adkaysatay ee inala bilowday hawshana sharaftay mudan gaara waa muhayaa xisbiga kulmiya guul u rajaynaya xisbiga kulmiyaan guul u rajaynayaa xisbiga kulmiyaan guul u rajaynayaa muwaadiniintana dhammaan waxaan leeyahay
يعني سكة الله يقول عضو إن شاء الله ومفر عليه دي واحد من هاي دفع حمية وسيدة بجمية هاي اللي مرش عليه ومصبح وشاغي وهل كاسي عبد الله قبضيه وبنكو ورشي دون بعن قاضي السلام ونعكسا أحمد محمد محمود أحمد سيراني اللي بتحوينها حلقة هاي إلى أحمد ريس عبد الله وبالله قاضي مستي شرف له أهل ودي بسيط كسي ونعكسا ما عيسي كلا إن أنا مالي نسو سيدشي إسا سيلون وغدونتو وقال نصب يعني نور تشينيا دولة سوداني نور تشينيا إيدي دي لو أنا أسمع ده سوور تشينيا وردتك مواطي كأمر كبتك هذا هذا احترامته فكرنا احترام مركب بتك هذا احترامته فكرنا احترامته واحد مركب نوانا سائنا احترامته هدي لك عبضي لكن هدي بتك أبو خيس تشينيا كقائد سيني عبتك نك كلام مواطي كأمر تاسي واحد كلام تابن سوريا إمام بيك كلام نينا نين مقامو تركي مدسك واسمينيهين وحالي فرطاسي عدوكري ليسان عدك يهال كاسي تضل فريا سوكا وقاد دورة بسكا وريد السندوق عيد دمان جنس ميسان بينهم تحول على التفقية كاكري ميجا كري مجالكا وغيلا كبوبينا كشعبكا نحوين إذا كبارلا دمان جنس محن ولين حال عد هل كاعد سوين عكسنون بدو وفريد واحترام وحقشين احترام وادك على كلام فكرك كله هذا اللي تلقى كله له من تعرف قصته وتكون غلطة أما حطه أما أديب سته وحوي إن ولا الكريم وادك على كلام حق نسيت وتجلس هدوسين حق قيسة حسيت هذا حق أبوك عيش إن هدوسين كيس إن هدوسين حال مرة ذي كون أطلع وهي هذا الصباح ساس أني نور جينيا سنة لان مد عالم كله بعمرية نيسا عمرية داسي وين وظلين عدت على الملاحة waayo ugaamiyaha shino ayno qasayeen taska suuqa joogi maano wal basaran baxayay baabuur tukuraayay ta iska dalalinaay yaa dana si nabad ugu wada biyanaay wax weyn iyo ba is xilqaamay waa garashay way leeyihiin oo u daamarin to waxa ay arayna maanta la ciyaa guul baan u dhawr jeediyay yasin dad iyo insha Allah ma doonayo inuu ku dhaco wasalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.